الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وبعد فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أنا أيها الأحبة وبهرين رالي قال نوضة وايد كهب ساعة ما يوقتي كي ما لدت كلا بلمي وقتي عن هاي ماني مي لكن ظروفنا قب حسن وما قوها بساعة ما المركة اللبات بداية لمحاضراتنا أما بلغة محاضرات كي نوح الرمائنا كاردقو موضوع قصاب سنة في الإيمان ويدت قوحة اللي شيء قول ضعف أخلاقي ما ضدكي مركي لوكا قالدي ما دينين ميلان شيرو أما نقا كوينو سيلو ما يا ما دين تسيلو ما يسو أما يعنيني قلي سو ويرا وبرشادة أي مشاكل لكل ما يسو لكن سؤاشي سويديتها لو حيتها يا حاسبة بابا وغرين إلهي سبحانه وتعالى قرأ كوحينا وشاقي ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون في سورة إبراهيم رمضان أيضا كتيرة إلهي سبحانه وتعالى وحلي وحى إلهي تصالين كالدقية فصالة ياشو قرآن كأكثر من 40 مثل بقو صاروني أفرت تصالة أما ما هو أما شيء لغو مثل يا بصاروني أن إلهينا وحليه وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون وأما ما هي عن دين سمائي لكن ذلك عقل غلوبة وحقوقة وفهمة شيء حسية هي شيء معنوي يعني وح ماتيريال لطارن كراء هي وح ابستراكت يعني وح مانكا قلا اشياء دا مانكا قلا بين ادم كو هدو هرو فهم وايو وح اتصال الله سي شيء ماتيريال ولا اركي يعني معلك وح دغيا مثلا هدو موديل كانه وكتسيو كو دحدا واكن isku si dadka waxay u fahmaan baa la ilaaha qofka caqliga badan leh iyo qofka caqliga yar leh ka intelligent ka iyo ka moralka isku si bay markiiba u fahmi karaan haddii laakiin la sharxo aad baa la ilaahda biyaha lagu shubaayo furiro lagu xulaabuleeyo qofka maskaxdiisa waxbuu sawiraya wixii aan u dhadhaweyn ama suuraday dadku wada helayaan isku mid noqon mayso laakiin haddii practically loo tuso la ilaaha waa kan falasba la ilaaha macaq baa la ilaaha waa kan biyaha lagu shubaayo dadku markiiba way fahmi إذا وحى حسيك تصالي مركا لغو بحية معناه إذا وحويان إلا سؤال دويه فهم كسيدك أيوة دقاطان إلهي سبحانه وتعالى قرأت أوحينا ليه كلمة طيب كلمة وناكسن أنا ما دوحي كفا سألنا إيتي كلمة التوحيد لا إله إلا الله محمد رسول الله كلمة طيب كي وحي لم يتهيبا إلهي جيت أما جيت أصل كي سلولك وكنت أغني هاي فرع عيسي فروع سنع عرك اللي شفته منها بحية وقت كستم توتي كلها كل حين بإذن ربها يعني إيمانك وحلو مثالين وقيد لم يدي هاي قيد كوحل وشك إنه أصل كي سطاربتي إنه سغي هاي درت واوين وكلا درت قاربة حددة ضد الصدر متر صعدان مركه وجد سوغان باليري او لامله او لامي شعر كثيرا امر بحيه الهي ما كان وحينا ليه سبحانه وتعالى ويضرب الله الامثال للناس لعلهم يتذكرون مهما هي ما تصالها اسبا الهي دين يليا وضدك او يالي سي وحقوقها تام با الهي سبحانه وتعالى هدي ايمانك الله يلهدا وجد geedka waxay noqonaynaa inuu asal leeyahay jirid leeyahay xidid leeyahay kadib laama leeyahay
lanhu caleen ay bixiyaan kadibna midho ka baxaan. Geedku markuu caafimaad qabay uu noocaa u yaallo, mandar la daawado qurux le buu leeyahay, flowerkiisi iyo wixiisa bixiyo, hoosa la harsado oo dadku hadhgalaa buu leeyahay, midho la cuno la dhadhamiya buu leeyahay. Haddii se aafaadku ay ku dhacaan, dhibaatooyinku hadday birta ku dhacaan, waxaa dhacda in caleentu daadato, inuu qaawismo, inuu midho bixin waayo. Mararka qaarkoodna waxaa dhacdaba in dabayluhu ka xoog bataan oo legdaan, mararka qaarkoodna waxaa dhacdaba inuu engego oo wax jiro oo noolba inaanu noqonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayay iimaanku inuu sidaasiyo kale yahay. Haddii qofka muslimka iimaanku uu biyo dhigay, caqiidadu degtay, qalchaha uu joogay iimaankiisu, goor muu qalchaha joogaa? Waa markuu adilo cilmiya ku salaysan yahay, cibaadana weheliso, ilaahay xuskiisuna ku badan yahay. Hadduu qofku iimaanku xadkaas soo gaadho, waxaa la tilmaamaya inuu midho leeyahay, anfac inuu leeyahay. Anfacu ma aakhira maya, anfac dunawiyana wuu leeyahay, mid aakhirana wuu leeyahay. Iimaanku marka adduunkaynu joogna waxbu ka taraa, aakhirana waxbu ka taraa. Haddii la waayo anfaciisa dunawiga ah, macnaheedu waxa weeyaan iimaanku waxaanu ahayn kii kaamilka ah ama xadkii la joog xadkii laga rabay inuu ku midho dhaliyo ayaanu midho dhalin. Waa geed biyo waayay oo kale, ama abaarsaday oo kale, ama mushkiladu soo haleeshay. Maxaa ka mid ah waxa uu dunida ku dhalo? Ilaahay baa qur-aanka inoogu tilmaamay. Masalan, ilaahay wuxuu leeyahay adduunka inta la joogo hadduu iimaanku sax yahay, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin baa ilaahay yidhi. Korka iyaga waxaa saaran baa ilaahay yidhi inaan u hiiliyo dadka mu'miniinta ah, nasriga inay helaan, guusha inaan siiyo. ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay ina allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, ilaahay isagaa difaaca kuwa iimaanka laga helay. ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay allaahu waliyu aladiina aamanuu, ilaahay weli buu yahay, weligu waa yacni naasir ama ciddii u hiilaysay. Ama mithaal, maanta dowladaha yaryar ee dunida ka jira, haddii dowlad ka mid ah dowladaha waaweyn ama NATO ay tidhaahdo xilfi wadaag istraatiijiya baanu leenahay, dowladayna way faraxda waxay istidhaahdaa hadee lagu soo dhawaan maayo, ila ciidamadii NATO kugu xeeran, Maraykanku yidhaahdo waa ku ilaalinaya, waa ku farxaya. ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala ana weli u ah aladiina aamanuu, ana u hiilinaya kuwa iimaanka laga helo, ama arrintooda ana maamulayo tawalinaya. ilaahay baa wuxuu qur-aanka ku leeyahay hadduu iimaanku dhab yahay, hidaayay dadku helaan. Hidaayadu waa inaad ahdaaftaada ama gooliskaada waxa aad raadcaynayso inaad ku hanuuntido waddada tooska inaad qabsatid. wa ina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dunida aynu joogno in la makansiinayo ama gacanta loo gelinayo kuwa mu'minka dhabta ah. sa daraaddeed baa qur-aanku wuxuu leeyahay wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wa camiluu asaalixaat, ilaahay wuxuu u ballan qaaday wa wacduhu alxaq, yabowhiisuna waa dhow. aladiina aamanuu minkum, kuwii iimaan laga helay idinka mid ah, kow wa camilu saalixaat, camalka suubanna sameeyey, labadaa sharti haddii laydinka helo, ilaahay wuxuu leeyahy laa yastakhlifannahum fi lard, dhulka wuu makas wuu khilaafadu isuu dhiibayaa, iyagaa dhulka madax ka noqonaya. waxaa kaloo ilaahay tilmaamay kama istakhlafa aladiina min qablim, sidii kuwii iyaga ka horreeyayba dhulka khilaafadiisa loogu dhiibay. waxaa kaloo ilaahay leeyahy walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtada lahum, waxaa kaloo ilaahay makansiinaya ay xoog u yeelayaan diinta ilaahay raalli uga yahay. waxaa kaloo ilaahay leeyay walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna, waxaa ilaahay ugu bedelayaa cabsidooda nabadgelyo. su-aasha isweydiinta leh waxay tahay intaasoo dhan baa ilaahay aayaddan ugu ballan qaaday.
آيات كلا إلهي وحليهي ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ضدك مقالوين كالدقني بأي لهي ده هدي لغش إله إيمان يا لك عبس هدي لغهره وحن أفر لها بأي لهي ليه بركات من السماء والأرض عرك إيرلوك بأ بركات وحن منفع عليك جران سين لها بأي لهي ليه وحي خير وجره إيان عرق لبك سين لها وحي لهي قرآن كولي يهي شرفته يعزك يماموس كيليد ولله العزة ولرسوله وللمؤمن وحيل القرآن كبه سبحانه وتعالى من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة عدي عمل ونقص السميسة رأي لديك دوري هذا لبي لديك متكر بها هذا isagoo mu'mina amalka wanaagsan sameeya nolol fiican baa noolaynaya adduunka inta la joogo ilaahay tilmaamaya adduunka inta la joogo haddaba su'aashu waxay tahay aakhira haddii la tagana ilaahay wuxuu yidhi inna alladhiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdawsi nuzula kuwa iimaanka iyo camalka suuban laga helay jannada firdowsa ayay soo dhaweynu leeyihin nuzul meelay degaan ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatu naciim khaalidiina fiiha wacada allahi xaqa wahuwa alcasiizu alxakiim kuwa iimaan iyo camal suuban laga helay jannooyinka lagu raaxaysta bay leeyihin qur-aanku saasuu sheegaya wadciga mu'miniinta maantana muxuu sheegaya قرآن قصاص الشاهد قرآن قوي حلية إما كي يعمل كصالحة هذه أهشان آخرين تان لسلا قارين أدون كنت اللي تشوفه وحا صاحي لسان لكن ما أنت الدنيا ده هدا إنه يقنا معنى هدو حوهيات ما شدد لقود لي يا وامي المسلم ما شاء الله عبصنا يا وامي المسلم كوا قح يا ومسلمين كوا أن دوني ده مقعية ما مسكا كلا هيدي ومسلمين kuwa laga xoog batay waa muslimiin kuwa aan loo heelini waa muslimiin xaggee wax iska qaban laayeen marka xaggee wax iska qaban laayeen ba umalaynaysa qur-aankiina waa sidan innaga dhaqalkeennina waa sidatan maxaa isweydaarsan ugu horeyn ina allaha laa yukhlifu lmicaad ilaahay yabow haysta ma beeniyo That's one thing. Quraanka waxa ku sugan waa dhan ilaahayna yabohiisa ma beeniyo. Waa mar labaad dadkii tajribeeyay hore way heleen oo muslimiintu kun sannadood bay keligood ahaayeen addawla lula fi lcaalam maaha qarn iyo laba iyo saddex maaha thousand years bay keligood telinayeen afartan qarne ama shantan qarneed dan bay jabeen laakiin thousand years saaxadana waxay ka baxeen qarnigii labaatanaad afartan qarne xataa saddexdii qarne hore dad jiray ahaayeen laakiin qarnigii labaatanaad marka lasoo gaadho ayay saaxadaba ka baxeen haddii kun sannadood ay ku telinayeen oo iyagoo yar maala saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam maanta intan muslimka sheegatay inta ugu badani waa intii saxaabadu furatay ay gaadhay iyagu diinta gaarsiiyeen maxay haysteen waxay ahaayeen niman reer baadiya oo carbe oo qabaa'il suddi leh waa nabada dhexdooda oolin oo weligood dowlad yeelanin oo dhulkooda inta ugu fiican labada dowladooda waaweyn ee dunida ka jira ay gumaysato eraanna siwaad alciraaq iyo intan oo dhan iyo yemanna eraan baa isku haysatay shaam iyo intanna romaniska ka telinayay iyo masar iyo intaana romaniska haystay barasaabo yaro carbeed baa jiray oo meelaha ka taliyo yo kala raacsan labada dowladood
intan dhexe xijaas la yidhaahda ee muslimiintu kasoo baxna lama degayahaydba meel aan laguba noolaan karin oo noloshu qirirqir ku jirto ayay ahayd. Haddana dadkii reer baadiye ahaa ee lamadegaha ku noolaa ee caynkaa u noolaa ayaa mar qura isu bedelay inay noqdaan akbar quwa fil caalamka jirta. bini aadam inala mid ay ahaayeen, bini aadam inala xoolo yar bay ahaayeen, bini aadam inala tiro yar bay ahaayeen, bini aadam laba dowladood ee waaweyn oo dunida ka taliya ku xeeran bay ahay, bini aadam laga askar badan yahay, laga hub badan yahay, laga ciidan badan yahay, laga aqoon badan yahay, xataa maadiga matala maalintay madaa'in qabsadeen. Madaa'in waa caasimadii markaa beershiya looga tali jiray, iraaninta looga tali jiray. imaamu tabari wuxuu soo aroorinayaa gurigii boqortooyada markay soo galeen khubus kimis khubus bay ugu yimaadeen yarro meesha taalla waxay moodeen manaadiil afka layska mariyo saaba mindiil bay moodayeen wax un lagu tirtirto ede wax la cunaa sidaa u jiraxsan ba ismay lahayn. nimankii noloshooda halkaa gaarsiisnayd dunida ka taliyeen waxay kaga taliyeen ilaahay iyagoo hiisa ka ilaahay bay u run sheegeen kaanuu saadiqiina maca allah ilaahay bay u run sheegeen. haddaba ayuha laxiba waxaan leenahay duulkii warka rabbi rumeeyey ee sidii la rabay u rumeeyey waxay gaadheen wixii rabbi u ballan qaaday. meesha markaa wax ka sii yihiin waxa weeyaan dhankeenka ka bulsha ahaan iyo ka afraad ahaanba innaga waxaa inagu dhacay dacfi iimaaniya iimaanka iyo kalsoonida iyo caqiidadaynu ilaahay ku qabnay ayaa dadka barna kaba luntay, barna daciiftay, liidatay. dabeetana waxay goyn kari weyday wixii loo baahnaa. haddaad lacag forger iyo sideetan miya waxmiya wax lagu iibsadaa? lacag dhaba haddaad sideetasi waxba lagu iibsadaa. iimaan forger iyo waxba ma gooyo, laakiin iimaanku hadduu dhab noqdo oo uu xaqiiqo noqdo oo wixii loo baahnaa uu soo baxo, it costs, waxbay goysaa. ilaahay baa rabba la qaaday inay goynayso, kuwii la yimina way u goysay. su-aasha isweydiin le markaa waxay tahay iimaanku ayuha laxiba waanu koraa waanu yaraadaa? iimaanku yaziid wa yanqus, waanu koraa waanu yaraadaa? iimaanku wuu koraayo wuu xoogaystaayo kamaal buu gaadhaa, qofku kamaalul iimaan buu gaadhaa. wuu daciifaayo yaraadaayo yaraadaayo qaaraa oo engegaa ilaa xad marka dambe uu baabaaba. qofku diin la-aantu markay ku dhacayso dee maalin qura un isma kala fureeyo, maalin bayn baa milanta, maalin bayn buu ka dhaqaaqaa, siduu sii wada buu taga, maxay ayuu zero taga haddaanu negative partkaba u gudbin. idan iimaanku waa wax kordhana waana wax yaraada, waa wax xoogaysta hadduu kordho oo qiimo yeesho wuxuu gooyaa wixii loo baahnaayo dhan, hadduu daciifo oo liito wax badan halka kama gooyo. aakhirana allahu aclam inuu wax badan goyn doono iyo kale. kolley wax waa goynayaa iimaanku, haddaad ku dhimato kolow naarta kaasoo saarana aakhira duul baa iman doona, iimaankoodaanu naarta ka badbaadinin marka hore. xabsigaa loo dirayaa, jahannamay gelayaa, laakiin mudda ku jirayaa, kadib baa laga soo saarayaa oo la keenaya maxay jannada. marka iimaanku si kasta uu liito akhiiran qofka wuu ka saaraa cadaabka, ugu dambeyn waa ka soo bixinaya. laakiin dee dadka bar baan iimaankoodu ka celinin inay marka horeba cadaabka galaan, soo maraya in la cadaabo. haddaba dacful iimaan waxay leenahay maanta muslimiinta waxaa haystaa macnaheedu maaha dadkoo dhamma inuu baabay, dadka dad wanaagsan baa ku dhex jira, laakiin marka bulsho la qiimeynayo laguma qiimeeyo adduunka, laguma qiimeeyo qof ee waxaa loo qiimeeya ka bulsho ahaan ka umma. aakhiro se marka la yimaado ilaahay wuxuu yidhi furaada baa u imanaysaan mid aakhiro, ka hadashiya aabbahaatana kuma daba socdaan, keligaa baa lagu xisaabayaa. aakhiro waa qof iyo
wixii adiga kaaga baygnaa arrimaha maxaad ka samaysaa lagu leeyahay. Haddaad adigu intaa adi qabatay waad baxsanaysaa. Laakiin adduunka marka la joogo waa la isku xidhan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay weynu lilcarab bisharan qad iqtarab, balaaya u sugnaatay carab buu yidhi, balaaya kusoo dhow. Markaasay akhiiran waxaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, annaka wa fiina asaalixuun, ilaahay rasuulkiisa iyo miyana alhalaaqa, iyadoo dad wanaagsan oo badan ay nagu jiraan. Nacam idaa kathura alkhas buu nebigu yidhi, haa hadday bataan inta xumi, yani majority hadduu noqdo dadka liita waad halaagsamaysaa, majoritigu hadduu dadka fiican noqdana waad guulaysanaysaa. Walow ha kuguma jira dad xumiya bulshadu maray wada malaa'ig noqotaa ma jirto. Xataa tii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam tirayay muraafiqiin ba ku dhex jiray, cabdillaahi ibnu ubay iyo kan iyo kan iyo muraafiqiin ba kumid ahaa, laakiin afraad bay ahaayeen. Marka loo eego bulsho ahaan waxaa badnaa maxay, bulshada khayrka qabtaa badnaa. Walidalik buu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu dacfiga jamaacigaa timaamayay, yushaku lumamu an tadaca calaykum, waxaa arkaa buu nebigu yidhi in ummaduhu isugu kiin yeedhato sida dadka xeedhada lihi ay isugu yeedhaan dadka safta lihi, sida safti iyo allabariga laysugu yeedho in laysugu kiin yeedhaabaa la arkaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. saxaabadii iyo dee xilli ay guulaysteen oo ragrag ah ay ahaayeen bay joogeen. Markuu nebigu warkan u sheegayna warkaas wuu la qallafsanaad, waa fahmi kari waaye. Ma inta aanu dunidu sukaay timaadaba nala boobaya, marka iyaga caqligoodu wax suuradda qudha u siiyey waxa weeyaan talow miyaa tiro yaraanaysaan markaa. Ma inta dadkiiyo bataan ayaa idinba wax yar noqonaysaan, oo dee waxaa yar baa laydinku boobayaa. Markaa waxay ku yidhahdeen ilaahay rasuulkiisiiyo, amin qillatin naxnu yowmain, maalintaa miyaanu yarnay, ma tiradayadaa yar. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal antum yowmaidin kahiir, maya maalinta waa badantiin buu nebigu yidhi, tira ma yar, tira yari ma jirto, waa badantiin. Walaakinakum kusaaun ka kusaaisay buu nebigu yidhi, aa badnaateene daad xoortaa lamid tihiin buu nebigu yidhi. Daad xoortu waa daadku markuu socdo xashiishka iyo xumbada iyo xoorka iyo wuxuu sido. Daad xoortu wasfigeeda ama sifadeeda waxay tahay waa waxaan meel u socon, halka biyuu qabtaan unbay qabataa, iyadu meel gaara kuma socoto. Daad xoortu waa waxaad miisaan lahayn, kama hadhi karto biyaha sidaya. Daad xoortu waa wax geedkii soo maraaba uu badh kala hadho, laanta yare biyaha soo dhex gashaaba inbay xashiishka reebtaa. Macnaheedu waxa weeyaan wasnigii iimaaniga habaydaan yaleemaynin, waa tiro badantiin, laakiin waxaad tihiin qashin weeyaan. Waa tiro badantiin laakiin afkaar kale iyo caqaa'id kale iyo wax kale ay ka buuxiyeen mabaadi' kale. Waa tiro badantihiin laakiin macno badan samayn maysaan. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum wala yaqifanna fii quluubikum alwahn. Waxaa caan ahaan jirtay waqtiga hore muslimka dhabta waa laga cabsan jiray, yacni nin lagu soo dheereeya ma ahayn. Wuxuu nebigu yidhi cagsigeeda waqtigatan gaaladu idinkaba biqi mayso, wixii baqaa la odhan jiray gaalka waa laga saari doonaa, idinkana cabsida isugu kinkeen, idinkuna wahniga iyo dacfiga idinku dhici doona. waxay yidhahdeen ilaahay rasuulkiisa iyo wahnigu waa maxay dacfiga dadka ku dhacaya. Kelmadda wahanaya inuu way yaqaanin af carabi waa nimaan carabeed, laakiin waxay garan gari lahayeen wahniga waxaa la yidhahda intuu dadka fuulo iyo dadkii nooca noqonayaan muslim oo dhamay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xubu dunyaa wa karaahiyati lmowt, aakhira ay laabi doontaan, adduun jacayl iyo geerinacay bay idin soo geli doontaa. Miisaankiina waxaa wax ku qiimaysaana aakhira iyo abaalmarkeeda uu ka bixi doona. Kallaa bal tuxibuuna alcaajila weeyaan, tan degdegta badan laa jeclaan doontaan, aakhira iyo warkeedana waa iska nici doontaan. saashii isweydiintale waxa weyaan xadiidkan uu nebigu sheegay iyo qur-aankii uu alla sheegay labadaba waa dhab. qur-aanku alla sheegay wuxuu inoo tilmaamay haddii iimaankeenu xadkaa gaado inaynu guusha helayno,
waxaanu nebigu inoo sheegay haddaynu daciifno noocan noqonnana inaynu saatan noqonayno. Furfursa caalamulislaami, wadana yaryaro caalamulislaam ka mid a, wixii dayuurad dunida joogto dhan laysugu keenay, nin waliba la imaanaan qaaci karin. Alcaalam kullu nin waliba hubkiisuu tijaabsanaya. Bal mid cusub bay warshadu soo saartay inuu hoosu dhacayo, intuu dili karayo dad, daaraha inuu dumin karayo, dhulka magoyn karaya, nin waliba wuxuu haystuu tijaabinaya. ilaa real life baa loo baahan yahay, marka wax la tijaabinayo. Dunida oo dhan baa isugu timi, wixii dayaara dunida joogto dhan inta la keenaa la garaacaya, wixii xoog dunida yaalo dhan baa lagu garaacaya. Walcaalam kullu yatafaraj, iyadoo saa loo garaacayo dadku saa u odhanayaaba waxaa la yurubna ka warramaysaa. Habar baa somaliland lagu dilay, iyo mid soomaaliyeed baa maxaa la yidhahda xamar lagu gowracayo, dumarka lagu kufsada, hadda halka tarabtara baa loo lahayaa, kufsi way dhaafta. Laakiin wax kalaa laga warramaya, wax aan jirin baa laga warramaya. Waxay lahayd Khadiija bintu Qirna, gabadhan ka waranta Aljazeera, ayaa waxay tiri reer yurub waxay noo sheegayaan bay tiri, maali dumarkaa lagu laayaa, lagu xidhxidhaa, lagu cadaabaa bay tiri, suuriyana waa lagu kufsadaa, soomaaliyana gajay u baktiyaan, ciraaqna jeelasha lagu guraa, iyana waxay nooga warramayaan bay tiri, sacuudigaa liisanka u diiday dumarka. Yuruna waxay ka warramayaan xorriyadii dumarka meel lagaga dhacayo, sacuudigaa u diidan liisanka inay dumarku qaataan. yani qadiyada jirta maxay tahay? Maanta caalamulislaam wuu jabay, wuxuu jabay gaalkaa xoog badan maaha, naba taa maaha. Wuxuu jabay waxa weeyaan isagaan ahayn dadkii la rabay, isagaan mustaxaq ahayn inuu ilaahay guushiisii helo. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam bulsho ahaan markuu inoo tilmaamay noocaynunay, ayaa waxaa laynoo tilmaamay haddana afraad ahaan, qofku iimaankiisu waanu yaraadaa, waanu bataa. Masalan nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina aliimaana la yakhlaqu fi jawfi axadikum kama yakhlaqu thawbu alkhaliq, midkiina iimaanku wuxuu ugu baaliyoobaa, wuxuu ugu gaboobaa, iimaanku qalbigiisa wuxuu ugu gaboobaa sida maradu u gabowda buu nabigu yidhi, dushiina ugu gabowda. Waxaynu wada naqaanaa shaarka aynu xidhanno haddaad iska bixin weydo maxaa dhacaya, waa gaboobaya. shaar kastoo muddo la xidho la maydhmaydhay aakhirka uu shaarkiisii noqon maayo. muddo markaad sidato bilicdii way ka lumaysaa, quruxdii waa lumaysaa, waa soo dildilaacayaa, kalarkaa maydhmay, wax kale u soo baxaya. waan ahayn shaarkii shalayta boqolka yuuro lagaa siiyey quruxda badnaa iyo dhalaalaya, waxaan ahayn buu noqonaya, wuu gaboobay. nebigu wuxuu leeyahy iimaankuna saasu gudihiina ugu gaboobaa. waabaad qur-aan dhigatay, waabaad malcaamad soo dhigatay, waabaad wadaad wax kuu soo sheeg sheegay, bara kitaab akhrisan jirtay, dabeetana halkaa timay. bulsho weynta jarmalbaad ka mid noqotay, waxa la cunana waxbaad ka cuntay, waxa la cabana waxbaad ka cabtay, meesha la marana waxbaad ka martay, dadkaad ka mid ahaa. taa macnaheedu waxa weeyaan waxoogaagii kugu jiray way sii gaboobaya, wuu sii maranaya, wuu sii maranaya, ilaa iyo uu iberka kaa tagata, ilaa iyo aad zero gaadhi. saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyay, fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum, kow war ilaahay weydiista inuu qalbiyadiina ilaahay ku cusboonaysiiyo iimaanka. ilaahay subxaanahu watacaala waxa weydiisataa. haddaba ayuhal axiba, cumuumtii muslimiintu waa sidatan, afraaddiina way nagaan arkaynaa, maxaynu u baahannay? waxaynu u baahannay si aynu aakhirana u badbaadno, adduunkana u badbaadno. adduunka inaad badbaado waxaad u baahan tahay inaad ilaahay ku xidhaanto, aakhira inaad badbaadiyo cadaabka weyn ka badbaadana waxaad ku baahan tahay inaad ilaahay ku xidhaanto. adduun iyo aakhiraba ilaahay gacantiisa ku jiraan, macid kalaa dunida iska leh. biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, cirkan iyo dhulkan iyo samadan iyo aadanaha dhammaantood ilaahay baa leh, isagaana maamula. waxaa laynooga baahay markaa bini aadamka laba shay baa lumiya, xanuunka ku dhaco dhan waa laba, ima shubha wa ima shahwa. ashubuhaat fi lcaqiida, qofka oo wixii uu rumaysnaa shaki ka galo,
شبهات الله شيخه واحد دين كيس اللجو شكي قالينا يا الله شيخه أما شهوات نفس نفطه ووحي دوني سلو سيدايا وحالا ينوش يلي جنة ضربة الليلي مكاره حيابا نفطه اي كهاتا قوة قاسا تدمين استدالي يرقى النمو ين النمو يوبا هنطي نار تربة الليلي وحا نفطه تعشى القوة قارك ديت نوح لدي والله دين تحامي وهل دين ايقيا لغو ما نقارن هذا نفط هذا كنترولي كرتيد نبا الويري يو ويل وين فتقول ليس هذا كنترولي كري وين لو زمان ملامر هو كان كذا هذا وقعت هذا كوتشرينا يو ويل لوس لكن جوشن هي قول ده هذا انت سوتشران من نوع قول ده ابدية من نوع قول ابدية وقول ده ابدية هذا ناقو كمرتيد وقول أبدي هذا الدنيا كنا حياة طيبة كنت شفتي آخرنا أهد بتبادد هذا والله هذا المرض بيور بيالي ودنا ده إني الله هذا المرض مت بيالي كوبا مدينة ما بقول لي كشبهات قاعد قف قدين تيس الله كشك السيا ما أقول لي وهاي حافظك كل حتى أنا مسلم به هذا ذكر مسلم بوها ابتكار مسلم بوها مقالة دولة بمسلم به ميت سؤال يا ديكو شو بقول قام غش واحد النبي محمد إنه محمد إنه النبي يجي مع طريق رأسه بعد غش ما هي إلى هين وجرايا هنا وشرين مع طريق رأسه وحكوا إلى هم يا مغش ما هي وايد أذكر ما مسلمها ده توصلنا ده إيش يو ما هي نحدا برشدة نحدا ده كتير ما هي هل كان سه يتسأل إيش يو سؤال يا شوكتي وحراء وشرشرين ضد حماها قار سماية لكن علامة صناعي لا يدور نكها بالوان الحن وايو وروا خبريعة تذكر لما حول الجري نكها بالوان خبريعة بالوان الحن يسوون مركو عبا يوالا لو من جري يهان الوارك مبودة تاقنا ولا بدعيبا ويساي قبرنا سواء قبر حمبا لو رجلو والحمات برشدو لما حول كيسي قبر حرنيت هل كان سي ترك أن تصور فشوا ولا بقى في سكولة كنا، وهي إن شاء الله توا ديار ربولا هيك وحمية هاي، ماذا هذا مكان الأرض هو عدة وحمية بأركي ميسي، وده كوردن بلا بقى عشان الله يشوف الصحيح ولا هو واشو، ويكين ده الله يدعى يو الله بس مع المود ولينا، ما هذا كوردن هو حلوة بس صحيح لكن ربنا يروح حق بقول إيه اللي بدنا هبل نواشو، شرط كورة داره كحين إنه، وإحنا كلا ضد هيالي ضد ضد ما ضد كصوب بقدر you have the right to be a madman حافظ ولا زين عندنا ولا نونا ظروفات قصتي بعدين وحاوبة هنتي هل كان مكة شوكتار مكة دين كبدن دين تهلكي كويس تيجي ولا والله ما يصير هل كان مكة شوكتو وهي بلدك بدن دينك بدن دين تأهلك أكو أنت أكو ليك شرتين أكو هيسين شرتين كبدن بدها كانوا بعنتها ده ضربته to survive إن النوران كرتوا إن تشري كرتوا هذا قف مسلمة وحدو بعنتها عبادة هلك عبادة سين شرتين متك بدن وحدو بعنتها القرآن كذا آخرين شرتين متك بدن وايو ده مرة هذا الدين نجاس يا رجال كذا دوشنا فهلا يا با عقد المسك يدنا كام مايدي كرتوا صما كوريا كل هذا دي تشا سودا كور دي لما بلدي واحد غير كوما دي مايا حاجه با يعني دي حاجه دي كنا دي فكر ما يسو الا كوريا كل بعد نحط هاي هذا تيمي وضع عين كنا وهو بهنت لنا دي فكرتان اخر دي اللي ادوك هنا بين دي بو فكرتان كو انا دي بو فكرتي ايمان كاغا ديستيت مسألة ما هينا مسألة دني الدلة لهي إلهي جريتا كيسو بلايين من الدلة بلا تريليونز بيلاد وهي مخلوق أردن با الدلة وها وحي نارك نردن من مفعولات الله وحي كرييشن كي إلهي أبورا نبي محمدين ونبي هاي آلاف من الدلة ما لهي
inuu rasuul nebiye yahay oo xaqa islaamku inuu sax yahay taasaa lahaya. Laakiin adigu intaad ka ogti saas waa taa wuxuu daliil maleeya maaha waxa weye. Waa adugu maxaad garanaysaa, adugu maxaad istifaaci karaysaa? Iskuul baa tegi, shaqaa tegi, suuq baa tegi. Waa muctarak siyaasiya, waa muctarak, waa dagaal afkaareed baa dunidan yaalla. Nin waliba nin riixayo ama adaa lagaa soo saarayaa taad haysatay ama adaa tuu haysta ka soo saarayo keenaya maxay salaamnimada keenaya waa labada midood. Idan ayuha alaxiba, ilaahay wuxuu ina leeyahay innama almu'minuuna aladiina aamanuu billaahi wa rasuulihi thumma lam yartaabu. Mu'minka dhabta ay waxa weeyaan baa ilaahay yidhi alladiina aamanuu billaahi wa rasuulihi, waa kuwa rumaysan alle iyo rasuulkiisiiba rumaysan. Kow thumma lam yartaabu, aan shakinin baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, aan shaki soo gelin. muslimiintu maanta kacaam ahaan markaynu eegno meelo badan baa shaki kaga jira oo diinkooda ka mid ah, jahliga daraaddeed. waayo maanta waxaa laga yaabaa muslimiintu inay isweydiinayso maaha intiina halkan timo qura, inta xaggii joogtaa? haddaynu dhahno ilaahay kitaabkiisaba lagu liibaanaya mise lagu liibaani maayo, de su-aal baa ka taagan socaga maaha. dadina kitaabka ilaahay ma laysku xukumi karaya mise laysuma xukumi karayo? shareecada ilaahay ma la qaadan karaya mise la qaadan kari maayo? waxaa laga yaabaa siyaasiyiinteena iyo dad waaweyne inay yidhaahdaan oday soomaaliyeed baa waxaa la yidhi sheekooyinkay soomaalidu sheegto, inaanu dhalay buu xoolo badan uga bixiyey gabadh, dabeetana inankii baa dhintay reerkiina, dee xoolihii qaatay iyo yaradkii. intuu igu yidhi aniga waa dumaalaya gabadha, waxaa la yidhi waa maxaa la yidhi ma banaano wiilkaagu gabadhu guursatay inaad adigu guursataa ma banaana. tini reer miyo jah warana kitaaba lay dantay ma oga buu yidhi jahlu xaggaasu gaartay kitaaba lay dantay ma oga buu taagay. waxaa laga yaabaa inaad kaa ku qoslaysaan, laakiin waxaynu isku raacsanay in badan oo inaga mid kitaab alla dantay ma oga dimuqraadiyadda hala keeno, kitaab alla dantay ma oga nidaam, waxaynu leenahay guddi hala saaro. guddiga maxaynu u saaraynaa? waxaynu u saaraynaa inay caqli keenaan aynu kitaabka ku bedelano. waxaa laga yaabaa su-aalaha inaydan isweydiinin, laakiin waa nafsu shay. waxaynu ku kalsooni badan nahay kasoo qaad toban khabiiroo dunida ka mida inay yihiin ten experts inay dastoor inoo dejiyaan aan raad kulahayn ilaahay kitaabkiisa, nidaam iyo system laysku maamulo aan shaqo kulahayn. laakiin waxaan leenahay waa maanta waa la guulaysa, waayo khubaradii baa loo saaray, khubaradii afar professor iyo lix expert baa loo saaray oo khubaradii. ilaahay wax ma oga miyaabaad umalaynaysa? ilaahay bashar kan abuuray, ilaahay wuxuu leeyahay alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir. computerka yari horteyda yaalla yaawo aqoon badan ninkii sameeyey saaga maaha, wax walba cidda samaysataa u aqoon badan, adiga ayaa ku samaystay, ilaahay baa ku samaystay. idan maanta mercedes hadduu kaa xumaado, gaadhi mercedes hadduu xumaado, shirkadda ugu fiican aad isleeday w si fiican bay u hagaajinaysaa waa kuwe mercedes. waa inaad meesha mercedes gawaadhideeda lagu sameeyey geysa, haddaad b m w sidata xaggaad geynaysa, ma toyota ad geynaysa mise b m w ad geynaysa? b m w waayo waxaad rumaysantay iyagaa manufacturerkii, iyagaa bahalkan sirtiisa og, saa daraaddeed the best samayn kara waa iyaga baad rumaysantay. adiga haddaba yaa ku abuurtay, yaa ku sameeyey the best. xataa caqliga caadiga common sexka bani aadamka haddaynu ku fikirno, cidda ugu fiican ee noloshaada garan karta waa ciddii ku abuuratay. cidda ugu fiican ee noloshaada garan kara wuxuu ku suuban yahay waxa kuu hagaagsan iyo waxa kuu xun waa ilaahay subxaanahu wa tacaala. ilaahay wuxuu ina leeyay fas'al bihi khabiira, ilaah khabiira wax weydiiya, expert, ilaah khabiira. khabiirku waa maxay? waa cid waxa khibrad u leh.
إلهي وحو إنا لي أنتم أعلم أم الله وردد وما يدك وحو كرت مسانا وحو با إلهي كأن أقوم بضر با إلهي إنا لي بن آدم كأقوتي سوا محي وح إلهي أبو ري سيدو شقيني إنا دوغاتا أقوت بن آدم بسمو فارو سوين تاون ما يعني وحالا لي وفيسكس يو كمستري يو كالي يو إنجنير يو حويا نيجر كوح كمدا طبعا هذا إلهي أبو ري وح كمدا أياد أوغاتي سيدي وحاسي أكسجين يا هيدروجين مركب لسكون دراي نبي النقطات قرطة ها مركب ساتر بيه نسوي كرما واحد صب ما له أكسجين تنا ما ضلهين هيدروجين تنا ما ضلهين لسكون درك هو تنا ما ضلهين واحد أوجاتي هدي سيستم كارل سمايين وشقيين يو إذا المخلوقات كواحد كم ده أول واحد الله ليه واحد الله إلهنا جرن ثاني صورمي والتقليد اللي قلده كمرضة تاني وإيش هو اللي قلده سي إيش هو حس صورتهم وحس صورته باشا تاني مركب إيش الله قرطي إيه الله قرطين كنا لمثال كري إذا إله الكون كبايس كلا نوح ترويسات إنا نوح قرنين تبقى قفوا بين آدم إنا نوح قرنيا إلهي نوح إنا لي أنتم أعلموا أم الله والله يعلم وأنتم لا تعلمون بإلهي سيك جوابي إذا كو أحبا قرن ويسان إلهي باو حقرن يبال لي بسيو حين السلام لي تبقى بين آدم كا أيها بين آدم نمذا إيان حريس إيا آدم نمذا يقام ساسا إلهي بكنا حريص بدين وياه إلهي وحسكو سفين ويا أرحم الراحمين عدا وحنا حريصة عدا وحنا حريص بدين وياه موحد روبسيطة إني كحكمة بدين هذا وسدم كود حكمة دو دو إني كفي عن طاي إلهي حكمة دي سمية دو مالينس إلهي وحسكو سفين ويا هاي محي أحكم الحاكمين إذن إيمان كمركو ضعف قريبا وحي نقاضن إن القرآن كو إن مامول هذا وداد ماها وداد كمان وداد بلاد كو كمدي لكن أصل كو هو يرن نقض كونتكس كو واحد كتاب كو يالا وداد كو وداد في عيني وداد حبه ولا هيل كره سيدا تطق الكرامة مد في عيني مد حبه ولا هيل كره أي وداد إله هي قاني مد كو حوك سني يبوا ولا هيل كره من الكوك الله عطية مد سحب فهمي يبوا ولا هيل كره فشل كي كمدي لكن وحنا كور رمى إنه وحويا إن كتاب كان لغور رقم ما هرا لوت يجابي دولة دكما رقم كرتم يا خون صلادات بين تكور رقم ما يبي ولي بقى هاي دولة دكوا هذا الدنيا دولة دكوا هذا الدنيا إذا نحن قوة دلنا دين لتشوقنا أي الدين كنا شكينا كذا وعقائد النقطة وحياة وكم دين لو كنت خلصنا عامدوا شكي قاسي ما قبان لكن انت وحق وقفتي ما شكي قاني قلت عمضوا شكي قامي قبان نقول بير ميقا ايه عامي قاعد دي اللي ندوري لحي بعين كاكو الوا قبليا من مركا وانت عقل دوسو اللي تالي كتابة اللي تنتي مو قمو ياني عامي دا عادي ويا قبليا شاشو مكا واحد تايوها لحيبا وحاول بهنتي لنا عقايدي ندبو النقطة Why you believe هذا الرميسان تايلهي نوشلو حاضر رميسنت إنه نبي محمد نبي حاضر رميسنت القرآن كله كتابك إلهي حاضر رميسنت إنه الجنة شرته حاضر رميسنت إنه النار شرته أنتوا بقى الدلة إلهي مد علمية هي مد قرآنية مد ساينسية everything بإلهي لكن هذا أنا برنن ده وهم كم وجد هذا أنا برنن بعد كنا نعلن سينان وحبا وهم كتشيري إذا علينا عقائد مورا ما قال لي شك هل كان يتوقتنا الله يدون رمى يوحى سيما جرى لكن جسي كويشن سؤال بل ويدين دون لقا قبل جوابي سؤال هاسي وحي خيري أنا آخر خيرات شك إذا أرد غير السكول كان قال وحا لعرنا يا محي يو مسلمين تو حرية تطبق بين الرويسين أسال الله يا وانت ده ها واه إلهي بقى وقرأي وقرأي وطالب هذا ما حق قبلنا نن كنا وافر دمر وبورسا قبلنا نافر نن لو ديدي جتنا ولا سكة كانت ليه بدوس عشا هو اللي قام هرب وما دخل ده جوابنا وقرن ويس ما الجواب ما لها بقى ما يا كتب الله ما قرأ هذه المسألة واحدة هما كتب الله ما قرأ لكن هذا قدام هرنا وما بعدين هذا نكو بما شرتو سادة رادة دوانا ترى والله حقوق ذا بن آدم فمالا مسلم فمالا مكا قد عيا هل قولتنا
مسلمات يتي ما حمد دتك تاعك بقف بدل لو حكوميه بين ادم لماذا ان دتك اللي لما ما لهم البعض السؤال بقى اللي ويدين دول السؤال شنو الجواب ما هيسين جوابته كتاب ام بورك قال هي ان دحدي لا كاسر صار ما كجرتها لكن نو وان اس جود داي هاي رانا القران تو وكتابك دوريده هو اخرس كبدان له اللي هو فهم كدرني هذا وابر يا مو الله اخريا ديم سيد دوريده ما عنده مسلم تكذا صدق بدل ما قف قصته تكذا سوف تحيي قرا كلام اخرني كتاب مالك اصلا انت صوت ده اخر ده دوريده ما يلا ولا باب الله كله كتاب وابر يا ما انت اسوي بني ادم انت وصوفه رسطه اخر ده ما تشرو قراك مو يعني لكن انت اخر ده المسافه تحدى معنى هذا الطغاله شوف هذا ما هو اخر ده يا فصير كرام مكاتب الدرا يا قرن يا فات هذا معنى هذا كل يوم نوح الغيابه ثلاث بس تتكرسي الهي بد مالك استل هذا اللي سيروح تقول هذا اللي سير ما يتكرني الى خوفك مو من يمرك وتشتغل الهي والله الله يا الهي ابو الطيب الهي لو هو جوابه يا حتى انا وحق الله اللي سير مشي بعد ويدي سنسا وحباد الشيخ يسا وحباد الله الله يسا وحين قرن مشي إذا المشكلة دو ما هينا إن جوابا الله هيني مشكلة دو حويا الدين كينو كيفو قالنا وينو طرقنا نور قرني وسيسي عنو سيدو كيني وحينو بهانا يرينيوان وحينو بهانا ينو دبو عصبور يسينو وحو بهانا ينو عقاري دينا ينو دبو عصبور يسيسا وحاد مسلم مطحينا البرتي وحاد إلهي الرميستينا البرتي وحاد قرآنك وكتابك يا لك وويينا البرتي وهالنبي محمد رسول كأقوله عليه الصلاة والسلام إلى البرتي كلبا وعمل صالحة وراكم حين وقبل هي عمل صالحة عمل صالحي ونقد هي الدين أعماش صالحي ويكلوين أركان تقوي صلاة صوم زكاة إنك صلاة إنه ما أنت وحيك وشرت محي غير غيرك بدنا تذكر ويتكذا بدنا ما تكذا سؤال قرأ كويدي شقدي سا إم سقف بك هبصامة أنت يا شغيري سيم سمع الموضوع هبصامة يعني ما لنا أضحام وصطايا ببلا يكلك وقبصطايا ما كام انت أتقشيت كوي شقد الله رشوتنا واسوص على الدور نايح النبتايا وشيك يا كسو جيرا سألنا ما إم سمع الموضوع صلاة صباح كساحة محاول حياة أنا شنطة كعدو أما اللي حدا كعدي دي أنا تدرد كعدي محاول حياة ونور سألنا ما ونور كان واسيدة نفسي حتى أبوك حريم مركا تشغال يا ضحايا افرت الجليسيد واحد سيسي حتى محي فيت كات سيسي حتى صدح موبايل لو ادو حسيتها وضيق وهوري اتكرنا يا لو دو سيارة كلاوان وقرنا رغيب لكن صلاة الصباح انت ما وصى ما يساها يعني وحويا صلاة دي الشقضة يبقى اكتا دا قيمة بدن صلاة دو حكو ولا مغطى ماينر كيس احيا بس كفضو دي ان شاء الله بارقا تكل دور كان راعين دون عباد لها شقدوا لكن ده إلا إنك قال دوك سوري يا جاي و وأنا ده إكسكيوس يا دو ماله إذا هلا شيء واحد التاجر نوح ويان وردين كل نقيمه هنا ليلة يكتئن وق القرآن لكن الله يمك وين الله ضيمة الصلاة ده وحلا ينير هذا ده قال كوك شرتا أو الصلاة ده يسوق شو جمع كنت كده الله ينشن هذا هو ده قال بلو كده مركز الله شغال جمع سير وكلا تكدونه هذا وحيري يسيب الغول دقال ما كنت شفتا عين كيبا تشبايو هذا ريانيسا هذا ريانا يتوكا الغول وحبت الفيدا يا هذا يسرع تصوغ شبا الغول يدو لغو ريانا يانا تكو يدو لغو ريانا والي دي تشبية ويا عيسا سرع تلاكي وصوغ شي هذا ردية تدتوكا نيسا إذا محل لدي وقت عكاهر يسا ما شرتو نبي محمد مركز النفط كبح يسي عليه الصلاة والسلام ايو هذا يي رياض المسلمين وكل يري ودا بي وحي هاي الصلاة الصلاة وما ملكت ايمانكم وروي صلاة صلاة هي ضدك قعدتي نكوش ريشة على يدينا الصلاة
iyo waba malakat aymaanuhu waa waxay naftu kaga baxday nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa wixii u dambeeya u kasii dardaarmo. Laakiin inaga agteenna maxay ka tahay qiimaheedu intuu joogaa? Idan wax walba waynu qiimo dille, iimaankii qiimo badan ma leh, diinka barashadiisi qiimo ma leh, acmaashaysii waxa ugu horeysay salaad, salaad baa sidaa u liidata, zakaa ku xigtay, xaj baa ku xigay, soon baa ku xigay, waxba intaa wixii ka baxsan ee diin ahaana xalaal lahaa ee xaaraan lahaa. Soomaaliya markaad joogtay doofaarku muxuu ku lahaa? Aad u fog. Lakiin markaad dil weynaado warbaalka doofaar baa lagu daray iskada, inaga waa iska cabayna, ayay doofaar ma lahayn naga maaha, indhaha susi qabanaysaa. Yani waxa weeyaan diinkeeni oo dhan baa fududaaday. Markuu fududaaday ayuu leenahay ilaahay muxuu inoogu gargaari waayey, oo ilaahay maadayna xaggiisaba u kacayn in ma gargaar madka sugaysaan. Yani ilaahay subxaanahu watacaala markaad rumayso ee dhab u rumaysid, kuwii dhab u rumeeyey nabi muuse ilaahay wuxuu tilmaamayaa qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa in gaalad soo eriyatay oo ubadiisa soo dultaagay oo qoladii la socotay tidhi inaan la mudrakun waana la soo gaadhay, oo nabi muuse yidhi kallaa ina macya rabbi sayahdiin, aniga layma soo gaadhin, ilaahay baa ila jira, isagaana wada ii bixin doona. Ilaahay wuxuu ku yidhi ana adrib bicasaaka albaxra fanfala, ushaad sidata badda ku dhufa baa layidhi, dabeetana baddaa laba noqotay baa layidhi. Baddu intay laba noqotay meel dhooba miyuu kusoo baxay? Maya dariiqa yabasaabaa ilaahay ku tilmaamay, jid engegan. Waayo baddana ilaahay isagaa lahaa, fircoonna isagaa lahaa, muusena isagaa lahaa. Muuse markuu raacayna baddaa loo kala jeexa. Dadkii ilaahay rumeeyey, nebi yuunus baa ilaahay qur-aanka inooga waramaya oo kalluun liqay oo badda kalluun ku liqay oo haddana laga soo saaro badda la keenay, xeebta la keenay. Yani ilaahay raaci maayo guushiisana waan doonayaa, hadduu guushay siin waayana waan cabanayaa. Dee hada rayalo socon mayso. Waxaynu u baahannay markaa tajdiidul iimaan. Darskan rabo inaynu ka wada hadalla waxa weeyaan waan iimaankan inaynu cusmoonaysiino, inaynu khamri cabno ama zinaysanna ama ka ku dhacna ama waxa ku dhacna, waxaasoo dhan waxaa ka sababa dacful iimaanka inagu dhacay. Hadduu iimaankeennu xoogan yahay zinada way naga celinlaha, hadduu iimaankeennu xoogan yahay khamriga way naga celinlaha, hadduu iimaankeennu xoogan yahay xaaraanta way naga celinlaha, hadduu iimaankeennu xoogan yahay dad jira baynu noqon kari lahay. Laakiin maanta waxaa adduunka oo dhan aynu u noqonay dad aan magac iyo maamustoora lahayn, dad liita oo meel walba baryo la taagan iyo qoxoontaamna hana la aqbalo iyo waxna la siiyo. Waxay naga dhigay ma aha wax kaloo dhan, waxa weeyaan waxaynu ka tagnay wixii rabbi inoo soo dejiyey. Ayuha alaxiba, waxaan jeclay inaynu wakhtiyada soo socda haddii alla ilaah si xooggan uga wada hadalno markaas. Seebay iimaankani u xoogoobaya, seebay u dhici kartaa markaa inaad zina iyo khamru iyo baabkan ka bixi kartid? Seebay u dhici kartaa in iimaankaagu yaqiintaadu ay gaadhi karto inaad rabbigaa kalsooni ku qabtid, inaad rumaysatid, inaad alqadaa walqadar rumaysatid? Seebay u dhici kartaa inaad rajayso inaad aakhira badbaado? Ilaa adduunka haddaad badbaadi weyna aakhirana shaka ay leedahay. Markaa hadduu iimaankaagu adduunka wax tari kari waayo, aakhirana armu waxba goyn kari waaya. Idan waxaynu u baahannahay inaynu dib isugu noqonno oo qof waliba gaarkiisa uu fakaro. Ninka baa mushtarka ahi habeen kasta waxaa laga yaabaa inuu xidho xisaab xidh saaka maaha, kalleysiga ahi waxaa laga yaabaa usbuuci inuu mar eego bal shirkadu xaggay u socoto. Minimum li bishii mar baa la sameeyaa maxay xisaab xidh. Sanadka hadday gaadhana mar baa la tootal gareeyaa la eegaa, bal sanadkan maxaa la faa'iiday xaasa la khasaaray. Qofka hadduu wax faa'iidana wuxuu idhaahdaa halkaa kaga hayo sii kordhi, faa'iidadaa siduu kordhin lahaa buu ka fakaraa. Hadduu khasaarena muxuu ka fakaraa? Khasaarahaa sidu uga bixi lahaa. Ma tricks baa jira, haddaad marto shirkadu ay dib u dhismi karto, mise konkuush baad gashaa, bahashan waa joojisaa iyo wax kale ayaad bilowdaa, tani mid laga faa'iidayo karay maahay. Waxaynu u baahnay inaad dib u xisaabtantaan
nin walba isaga waxa istiraada horta diintaadu miyay sii xoogoobaysaa, mise waxaad u socotaa hoos baad u socotaa? Hadday sii xoogoobayso saad sii kordhin lahayd baad ka fikira, hadday hoos u socotana dee waa inaad warning alarmka bixisaa, laynka casi waynu ku baxaa, tidhaahdaa waxa kalimaha wax la wadi kare eh, sidee baan isbeddel u samayn karaya? ilaahay waxaa ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqiina fahamsiiyo, inuu inaga dhigo kuwa diintooda barta oo fahma oo ku camal fala. dad dhalinyaro baa tihiin, dadka hor fadhiya waayeel madhiyallaba kama dhex badna waayeelkayna ka dhex muuqda. dhalinyaratay macnaheedu waxa weeyaan you can do everything, fahdu dhalinyaraya macnaheedu waxa weeyaan wax kastuu qaban karaa, wax kastuu samayn karaa, jidhkiisii baa dhammaystiran, caqligiisii buu qabaa. therefore bini aadamku waxaanu samayn karin ma jiro, wax walba bini aadamku oo ku dadaalo uu ka midha dhalin karaa. maanta wax kastoo aad bilowdaan baa samayn kartaa. ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kuwii hanuuna ee dariiqa saxa a qaada inuu inaga yeelo. sala allahuma calaa muxamadi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.